وفتي بلارن هو جامين يا مدحوين كوحيجين كشمورية دي سومالي لان اهنا مشرحة شجدة مدحوين كوحيجين اي حس بقتل الدلك اي كل مية مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي اي سعد الكسو قال بحيي دي قام بدن هو سيما دقو بلد هودي مردوشي دي قانا اي وفتي قاني عقها صور قانا يا وحا كم اذا ها بلي قبل قنبرها بلي متان سلح لي اي تولوين كلو هو سيما دا اي قو صور دوين دي ران كلا كل مية دمان بددوينها كنول دي قانا دا سي اسلامر كان وقود بديني fagaarayaash kale duwan ay isugu soo baxaan aad baro faraxsan ee maanta ina sabuurag asoo gaaray aniga socdaal dheer soo marnay oo aad degmada isdhaaxtiin marka waxa idinku codsaynaa maanta xisbi kulmiye markii labaad ugu cilisaan aad iyo aad baad u mahadsantiin waxa la idinka rabaa hadaan reer balimataantiin inaad ka adkaysataan ololaha socda qolannimada ku saleysan ee qabyaal iyo doorasho muwaadin kasta waxa looga baahan yahay nabadgelyo ilaaliyo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobnimo leh inuu codkiisa soo bixiyo in qof kasto inaga mid uu noqdo askari nabadgelyo ilaalinaya abdirahmaanow waxaan u leenahay xitigtii cadayde laga xiisa dhacay iyo calankii la xoree buluugaha ayaad xirsi jows ka dhigato xabadkaaga waa la suran noo calan buluug oo dambe ma arkayno laydinku weydiisan maayo oo codka laydinkaga dooni maayo xoog laydinkaga dooni maayo tolaay iyo ka kacay waxa la idinkaga doonayaa waxa weeye walaalayaal codkiina xisbiga kulmiye siiya maanta musharax baa tahay madaxweyne kuxigeenka doorashada soo socotaad musharax u tahay adigii muuse bixiye oo isna madaxweyne doonaya halkan waxaanu kugu haynaa madaxweyne oo aad indhahaaga ku aragtaa degmadii sabowanaag sida ay kugu soo baxday maanta waxa weeyaan maalintii uu lahaa xusban kulmiye dabaaldega inuu dabaaldego oo uu raaco inuu maanta maalintu kambeyn ka lahaa weeye oo uu maanta joogo degmada sabowanaag madaxweyne waxaan madaxweyne ku xigeen waxaan aad iyo aad ugu aad iyo aad waxaanu ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay Cabdi Samad Cali Axmed wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.